waxaan duusin ararkayd ee hal orodka ugu jirnaa waa sidaan ugu guulaysan lahayn hannaanka nolosha nagu hareereysan innagoo jar dheer iyo mid gaaban u fulno kamira dhalinta ayaha dambe kubadda cagta waa minad kaloo oo waayadii tegay ka mid noqotay shaqooyinka ay murqmaalka ay qabtaan dhaqaalaha uu ka sameeyo ayaa laga gartay inta badan hadba dhaqdhaqaaqiisa sida gawaarida uu sito dharka uu xirto iyo waxyaabaha la midka ah xasan maxamed aadan cassantos haddii aad daawatay mcc waana filayaa in badan aad ku raaxaysatay xirfadiisa mucjisada ah ee xidigan haddana waa mid ka mid a ciyaartooyda diyaar ku ah inuu la tartamo muruqweynta dunida sida lionel messi ronaldo neymar iyo kelene bembe waxa uu xarunta tababarka iyo garoomada ku yimaadaa moto arakis noocii ugu dambeeya ah taas oo ah mid aad u qurux badan ka ilaalsiga kubadda kuu ka soo horjeeda waa wax uu ku caan yahay balse xirfadiisa mootada iyo xakameyntiisa waa wax uu kaga duwan yahay ciyaartooyda kale ee ka ciyaara horyaalka soomaaliya premier league maxaa ku dhiirigeliyey in xasantos uu si iibsado mooto lubalugaaley niyo horta waxyaabaha oo calashaan aan u gataa waxay tahay tirinna subaxe oo kale iga rabaa marmar qaar bajaaja soo saaranahay wadada cariir naqanayso jaam haddana roobabkiio zaa-id u da-ay dhuulalkiio roobka gooyey mooto a saarantaa bajaajo kale xaafadii intay kasoo wareegeyso waqtigaa dhammaanaayo marka tan meelihii biyihii jijabiyey geesaheedoo kale way maraysaa si almitada cayuua ugu imaado waxyaabahaasaa marka igu dhaliyay inaan soo gato oo almitada aan ku aado iyo marka cayaar leeyah oo kale ciyaarta aan ku tago saasaan usoo iibsaday wax walba bilow ah waxay leeyihiin dhibaato hor leh haddaba xasantos maxay tahay dhibaatada uu kala kulmay mootada mooto waditaankeeda tan miigu horeyso mid waxaa wadi jira fecon ay dhahayaan oo tan ka duwan middaasaa wadaaya middaas marka waxay tan taasi tan waxay u kala duwan yihiin taas waxa waaye halisteedaa badan shilalkeedaa badan marka tan waxa waaye saa adi calashaan u wadaysid waaye automatic waaye marka adi aa haysatid oo kale sheerelaha caadi waaye calashaan waa kuu soconaysaa laakiin markaad daysid oo kaleeto waxa waaye way kuu istaagaysaa laakiin middaas oo kale marka sheerlihi cabaar aad daysid waa kula fakanaysaa mar qaar marka halistaasaa marka ugu baqo iska dhaafay kadib tanaa marka oo hadda oo ayadana casri ah aa marka soo iibsaday haddaba mootada uu wato laacibkan waa mid ka duwan mootooyin kale ee wataan xidigaha horyaalka soomaaliya premier league ka ciyaara inkastoo mootooyin fara badan ay jiraan oo magacyo kala duwan ay leeyihiin bajaajoo kale laba saddex camal ee u kala baxdaa re tvs iyo bajio mootooyinka yararkana facebo fecon iyo hero miday dhahaana jirto tan marka waxaa lalahaa magaceeda rxaa lalahaa mootooyinka hadda soo baxa automaticada oo hadda soo baxeen waayo casriga kuwa waxaa jiraan jaajara ayakana kuwaas magacooda inkastoo aan ka siinin midib ahaan tanay isku ismatelayaan laakiin tan shidaal waaye muddooyinka ugu dambeeyey ciyaartooyda horyaalka soomaaliya premier league ka ciyaarta ayaa kusoo badanayay inay wataan gawaari noocyadu kala duwan iyagoona tababarka iyo ciyaarta ay leeyihiin garoonka ay ku yimaadaan xasantos ayaa ka mid noqday ciyaartooyda wata mootooyinka noocyada ugu dambeeya ah naadira inaad aragto ciyaarahan ka ciyaara horyaalka soomaaliya premier league oo wata mooto laba lugaaley ah xasantos ayaa noqday ciyaarahankii ugu horreeya horyaalka soomaaliya premier league ka ciyaara oo wato mootada laba lugaaleyd ah taasoo ku yimaada garoonka cabdifitax cabdirashiid abuukarnaani gol f m magaalada muqdisho